بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم شعور تيد يدري كي هدان ما تقلبتك ورمو قرون كان عبد الله استاديون اي بربرا آدي آد بيوك عصتاي وحان تاقر سنة كوحدة دقالي قائم حي هيدي قودر بوليس كي بربرا آدي آد بانو تاقر سنة هاي يارتو ملح أساسي هاي مريسا لابو قول يو قول بي مريسا gobolka garaadada ee gobolka sool ayaa laba gool lagu leh annaguna hal gool baa u leenahay haday guushu sidaa ku raacdo gobolka sool aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waan u hambalyeynaynaa laakiinse wali guushii kama naqusan weerar baan ku haynaa nimankii aad iyo aadna waxaan u jeclahay inaanu maxay hayde goolka keeni doono haddii aanu ilaahay noo qadarina galabta waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in guushaasi ay qoladaas sidaa ku raacdo aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa magacaagu waa Cabdi Shaabi Cabdi maanta waxaan taageersanahay Godir Berbera iyadoo labiyo gool ciyaar tahay haddana waxaan rajaynayaa in Godir Berbera guul ciyaartu waxaan ku soo baxaynaa barbaro haddii tuutu ku dhamaato waxaan ku soo baxayaa Godir Berbera waxaan rajaynayaa in kooxda Godir guul insha Allah in ciyaartana imi kumbu haafkii dhacay inkastoo haafkii dabeeshan laga qabsay laakiin waxaan u rajaynayaa guul horta waa ku niyeysamay in insha Allahu ta'ala bi'idni illahi kariim kooxdu meesha guul kula tagayso waayo maalintii hore ciyaarta koowaad baa haydo kulay xoogaa gaadhitaan baa jirtay marka insha Allahu ta'ala bi'idni illahi kariim dhigayga Berbera Godir Berberana kubadda aad u qurux badan bay soo bandhigtay insha Allahu ta'ala bi'idni illahi kariim meesha waxaan ka helnay wixii ilaahay nooga qoray khayr bayna ku dhamaanaysaa insha Allahu ta'ala bi'idni illahi kariim wallahi horta wuxuu horyaalkii Soomaaliland waa champion-kii waa kooxii koobka wada qaaday gobollada oo dhan marka insha Allahu ta'ala bi'idni illahi kariim kulay sii faani maayo insha Allah khayr bay iskaga dhamaanaysaa kulamada dambe aan leenahay dhigayga kale soo baxay bismillah alxamdulillah alxamdulillah rabbil alamin ilaahay maxaad iskala nooc afaan qabna ciyaarta noo dhameeyay filashada u nimi horta kubad saddexda wajiga lahayd mid walba u nimi laakiin mid uu muhiimsanayd baa insha Allah guusha ahayd insha Allah wareega sideedana wax walba u dhacayna wax rajaynaya inaan meeshaan meel ka ballaaran ba sii gaarno insha Allah dhamaadka oo aan noqono qolada loo hambalyeeyo waxay iga dhigantaa horta dee tartanka ugu horeeya champion Soomaaliland laga qabta weeyo anaa aan ciyaaro markii horeysa aan Soomaaliland ka ciyaaro waxaan iga dhigantaa wax weyn dee insha Allah waxaan ka sii jeclaan lahaa anoo noqda mid guuleystay oo champion ka noqda insha Allah